بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تهبون داود يال هلكن وعرب سينيس وحد كسر دواتان قد بدأ وقدر كرانة ورر كان دين هنا وحكم دا مت كم ذا هالجميع شقرن ماذا سومالي لان أو شاقين باش عالم كحل جان أن لاقى بهنن إن سومالي حصة مرسيس سومالي لنا مامل كبوتلان أو عدي إن ولي دولة سومالي إنسان كهلن لعك دولة ويشاكتين أو قرش سحكمين تكوفيت سجالي طبنا أسوحي هايين قد بدأ وقدر كرانة ورر كعرب سينيس عن دين هنا قرروا ديار جرو يجو إنت كفا فصلنا haddii ay buuno qadaro waanidii aan baqadi doona bal suuxan idinka codsanayna inaad subscribe kaadno saartaan waad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada hadii jeer sida joogtada halkaan ugu soo baahino noqda wadaha ugu horeeya daawade balse markan qadar adeega bulshada ogtahay macmiil adeegada usub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee bariga galbeed sanadkani cusub ee 2020ka shirkadda bariga galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaana lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal daawadiyal aynu ku bilaawno mid ka mid ah halgamayaasha qarnimada Soomaaliland ayaa beesha caalamku waxa uu sheegay in xilligan aan looga baahneen in waxyaabaha ay ugu talagashay Soomaaliland ay u soo marsiiso dawladda federaalka ah ee Soomaaliya مجاهد عبد السلام محمود جامع عبد السلام تركي او كميد الجمياش SNM ايا كهدلي اركتديس كو وجهان كلا دوناشا سومالي لان يو سوماليا وحاونا بيش عالم كا او باقي ان احترام تجريتان كقرنمدا دولدا سومالي لان مجاهد عبد السلام محمود جامع عبد السلام تركي او ورميي ورجيسكا جيسكا افريكا او كسوبخا مغالدا هرجيس ايا سيدو كلا كهدلي عروشدا بيشا بركيسان رمضان حنون كا كورونا ee dunida ee ku faafay kana digay colaado iyo dagaalo dib uga bilaawda gobolada Sanaaga waxa uuna isagoon arimahaasi ka hadlay yiri Soomaaliland iyo Soomaaliya markii horeba iyaga ayaa iskooda isugu biiray iyagoo ah laba dal oo kala duwan waliba waqtigaasi Soomaaliland waxa ay raadinaysay shantii Soomaaliyeed oo noqda dal ee ballaaran laakiin taasi suurtagal waa ay noqon weyday kadib markii Soomaaliland xurriyadii ay ku lumisay shanta Soomaaliyeed oo isku imaan weyday waliba ay ka dhaxashay xasuuq cadaadis dil lagu hayo dadkeeda ayaa halgan dheer kadib xurriyadii aanu dib ula soo laabanay sidaas darteeda maanta waxaynu nahay wadan jira oo xur ah oo aan meel kale looga talin ee beesha caalamka in ay ixtiraamaan qaranimada iyo dawladnimada Soomaaliland ayaan looga baahan yahay beesha caalamka loogana baahan yahay in Soomaaliya wax aysan noo soo marin ee waa in ay sideenna inoola macaamisha oo waliba aqoonsi buuxda ay nasiisa ayuu yiri mar uu ka hadlay colaadaha waxa uu yiri bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa inoo curaneysa waa bishii shayaadinta la xirxiri jiray ee in la isasaamaxana Allah abaynu barina ayaa inala gudboon in la joojiyo colaadaha kolba soo noqonaya oo aan la jibin heshiisadii hore loo galay ayaana loo baahan yahay maanta adduunka waxaa ka taagan dhibaato culus oo ugu horeeyo xanuunka corona oo ilaa iyo hadda loo laayahay daawo hal qaato wixii waana ah iyo talooyin ah oo ku saabsan ka hortaga xanuunkan COVID-19 tan kale innagu waxaynu nahay dad muslim ah diinteenana waa diinta xaqa ahayd oo nadaafada iyo farxalkaba waa ay ina boorinaysa waxa sida oo ay tahay mar walba nadaafada hala ilaaliyo ayuu warkiisa uu ku soo gabagabeeyay halgamaa Cabdi Salaan Maxamuud Jaama Cabdi Salaan Turki wili waxa daawaneysan wararka Arab Saudiyiis u dii aynu eegnaa maamulka Puntland ayaa cadeeyay in wili aysan ka helin dawladda federaalka ah ee Soomaaliya lacag dawladdu ay sheegtay inay ugu talagashay dawlad goboleedyada dalkaasi ay ula dagaalamaan caabuqa dunida ku sii faafaya ee COVID-19. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay lacagta ay dawladda Soomaaliya ay sheegtay inay u fasaxday dawlad goboleedyada dalka ka jira. Puntland ayaa sheegtay inaysan weli soo gaarin lacag ay dawladda Soomaaliya ay sheegtay inay siisay maamul goboleedyada dalka.
لعقت اي دولة دا سوماليا شاكتا اينا افاسح دي مامل قبلا يديدا يا من هل مليون او دولار كمريكان كا منا جرتا الا يهد هل مامل قبلا يدو حقيجي هاليست لعقتا سي وزير كوحيقين كا وزارة دا عافيمات كا مامل كبوتلان عبد الناصر يوسف حاج حرسي وحالي اوهالي gudiga Puntland oo qabilsan COVID-19 inaysan jirin wax lacag ah oo uga timid dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka warbaahintu ay weydiisay in Puntland ay soo gaartay lacagtii federaalka ay sheegtay in loo fasaxay dawlad goboleedyada ayaa ku jawaabay in lacagtaasi aysan Puntland wali aysan helin waxa halkan ka soo jeedinaynaa caawo oo bisha abril 2020 tahay warbixintii joogtada ahayd ama maalinlaha ahayd gudiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Puntland warbixintan oo shan qodob ka kooban ayaa arimaha halkan ka bilaabnaa bismillaahir rahmaanir rahiim gudigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada reer Puntland in toddoba qof oo looga shakiyay caabuqa COVID-19 la karantiilay maanta oo ay taariikhdu tahay 22ka abriil 2020 labo gudigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in xaaladda COVID-19 ay aad ugu soo badanayso wadanka maalinba maalinta ka dambeysana ay soo siyaadayso tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19 wuxuu gudigu ugu baaqayaa culimada diinka dhalinyarada haweenka aqoonyahanka ganacsatada odayaasha dhaqanka ciidamada iyo warbaahinta in si wada jir ah meel looga soo wada jeensado ka hortaga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 si uusan ugu sii baahin bulshadeena. Nambar 3, gudigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Waxaana gudigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si degdeg ah ula xariiro hawlwadeennada caafimaadka gudiga ka hortaga COVID-19 ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343-343. Nambar 4, gudigu wuxuu ku celinayaa gudigu in loo hoggaansamo awaamiirta gudiga ka hortaga iyo ka jawaabista caabuqa COVID-19 sida joojinta shirarka ciyaaraha dhalinyarada meelaha cilaajka ah isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ee aan muhiimka ahayn ka ganacsiga qaadka iyo tahriibinta muhaajiriinta. Nambar 5, ugu dambeyn gudiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Puntland wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan sanduuqa taakuleynta ololaha ka hortaga COVID-19 lacagna soo gaartay federaal nooga tagna jirto waan ognahay. Maamulka Jubaland ayaa horey u sheegay in ay waxba ka soo gaarin dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay dawladda Soomaaliya ay fasaxday maamul goboleedyada dalka lacago loogu talagalay xakamaynta COVID-19, waxayna Puntland noqonaysaa maamulkii labaad ee si cad u sheega inaysan waxba ka helin lacagta dawladda Soomaaliya ay ballanqaaday. Soomaaliya oo ah dal soo koraya ayaa waxaa fara ba'an ku haya COVID-19, waxaana la xaqiijiyay kiisas ku dhow ilaa 300 oo qof oo badigoodba ku sugan gudaha Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiiniyus. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana boob ay u geysanayaan goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida, laba dukaan oo ay Soomaalida lahaayeen ayaa lagu boobay xaafadda Macsar Beach oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo ganacsatadii lahaydna ay isaga carareen kadib markii la soo weeraray. Kaali helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Koonfur Afrika howlgal ay sameeyeen falkaasi ay ku soo xireen qof looga shakisan yahay in falkaasi boobka ahaa uu ka dambeeyey.
qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay walaacay ka muujiyeen boobka lagu hayo dukaamadooda iyagoona sheegay in qaarkood ay xiran yihiin ganacsigooda. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo goobo ganacsi ku leh. Waxaan halka ay u tageen in ay ganacsi ay ka sameeyaan, waxa ayna la kulmaan mararka qaarkood dil iyo boob hantidooda ah. Warkii aad ka daawanayseen Arabsi News saaxiibada qiimaha badan oo waa inaga inta aad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xuntiina dib u kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.